xukuumaddii ra-iisul wasaare xasan cali qeyre oo la wada qiray in ay ahayd xukuumaddii ugu tayada iyo waxqabadka wanaagsaneed qaran burburkii kadib ayaa dalka isbeddello horumarineed oo waaweyn ka samaysay muddadii 3 sano iyo barka ahayd ay xukuumaddaasi jirtay. waxyaabaha muwaadinka Soomaaliyeed uusan hilmaami karin oo xukuumaddaas lagu xusuusto waxaa ka mid ah sidii ra-iisul wasaare xasan cali qeyre uu ula tacaalay cudurka COVID-19 ee kiisaskii ugu horreeyey dalka lagu arkay 16-kii maarso sannadkii 2020. Waxaan rabnaa in dadweynaha Soomaaliyeed umadda aan u sheegno in maanta ay tahay 16 bisha maarso 2020-ka aan xaqiijinay xaaladdii ama kiiskii ugu horreeyey oo coronavirus ah. cudurka COVID-19 ee dilaaga ah ayaa u awood sheegtay dalal badan oo dhaqaale ahaan Soomaaliya ka tunweyn, waxaase la yaab ahayd sidii xukuumaddii ra-iisul wasaare xasan cali qeyre ay ugu dhiiratay in ay qaado tallaabooyin lagu xakameynayo loogana hortagayo cudurka COVID-19. waxaa arrimahaasi barbar socday dadaallo lagu dabiibayay dadka uu cudurka soo ritay ee meel kasta daadsanaa. ra-iisul wasaare xasan cali qeyre ayaa xilligaas ugu baaqay ganacsatada, dhaqaatiirta, haweenka, dhallinyarada, bulshada rayidka ah ee ku sugan dal iyo dibad in si wadajir ah xoogga loo saaro sidii ummadda Soomaaliyeed looga badbaadin lahaa khatarta cudurka COVID-19, isagoo ballan qaaday in xukuumaddiisu ay ka hirgelin doonto dalka goobo caafimaad oo bukaanada xaaladda adag ku jira lagu dabiibo isla markaana ay helaan gurmad degdeg ah. Sida aad ka maqasheen shalayta hay-adaha caafimaadka dalka, waxay xaqiijiyeen in waddanka laga helay kiiskii ugu horreeyey ee cudurka loo yaqaano coronavirus. waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ugu baaqayaa inaanay walaacin, balse ay ku dadaalaan inay muujiyaan foojignaan dheeraad ah. Dowladdu waxay diyaarisay waxyaabaha muhiimka ah sidii loogu hortegi lahaa cudurkan iyo qaabkii aan u wajihi lahayn xaaladda ka dhalan karta. ra-iisul wasaare xasan cali qeyre 1 Abriil 2020 ayuu amray in isbitaalka Martini uu noqdo goobta ugu horreysa ee loo qalabeeyo sidii gurmad caafimaad loogu fidin lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee cudurkaasi uu soo rito. waxaa sidoo kale heegan la geliyey gawaarida gurmadka degdega ah si bukaanada ay isbitaalka u keenaan una helaan adeeg caafimaad. sidoo kale xasan cali qeyre ayaa faray wasaaradda maaliyadda in dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay siiso lacag dhan $5 milyan oo loogu talagalay xakamaynta safmarka coronavirus. si aan u muujino wax ka qabadka cudurkan, waxay xukuumaddu maanta meel gaar ah dhigtay $5 milyan oo ah lacagtii ugu horreysay oo u qoondeyno oo lagula tacaali doono cudurkan. lacagtaas waxaa waxooga qaban doonaa qof walbo Soomaaliyeed oo dhibaato ka soo gaarta cudurkan meel walba oo ay dalka ka joogaan haddii Ilaahay. waxaa sidoo kale la howlgeliyay xarun ay bukaanadu la soo xiriiri karaan si ay u helaan gurmad, iyadoo dhammaan dadka la soo xiriira xaruntaasi loo diyaariyey shaqaale u heegan ah sidii ay ugu adeegi lahaayeen. ra-iisul wasaare qeyre ayaa sidoo kale baaq u diray dhammaan hay-adaha caalamiga ah si ay uga caawiyaan shacabka Soomaaliyeed xaaladda adag oo ay wajahayeen, taasina waxay keentay in saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ay keenaan gurmad isugu jira daawooyin uu ka mid yahay tallaalka COVID-19 iyo qalab kale oo caafimaad, kaas oo wax badan ka taray samata bixinta dadka tirada badnaa ee cudurku haleelay. tallaabooyinkii ay qaaday xukuumaddii xasan cali qeyre ee lagu dhimayey loogana hortegayey cudurka COVID-19 waxay ahaayeen kuwo ku soo beegmay xilli shacabku ay aad ugu baahi qabeen, waana midda sababtay in xukuumaddaas ay shacabku ku tilmaamaan xukuumaddii ugu horreysay ee si mug iyo miisaan leh ugu adeegtay shacabka Soomaaliyeed, iyagoo weli adeegyada u baahanna uu ra-iisul wasaare qeyre iscasilay. COVID-19 markuu nasoo gaaray, wadankuma diyaarsanayn. runta cabsi aad iyo aad u tiro badan ayaa jirta, waxa ka dhalan karo keeni karo. dowladdii markaa jirtay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo xasan cali qeyre markaa hogaaminayay wasaaradda caafimaadka, iyagoo iskaashanaya waxay bilaabeen dadaal ee ugu horreysay wadatashi inay la sameeyaan bahda caafimaadka. isku dubrid fiican iyo hogaamin fiican
ayaa meeshaas ka dhaartay wasaaruhu uu hoggaaminayo programkaas dhan ee COVID-19. Meel kasta waxaa la dhigay farxad, meel kasta waxaa la dhigay hand sanitation, meel kasta waxaa loogu dadaalay in la taqaano distance. Dadaallo badan ayaa la sameeyey oo waxaa dib loo sameeyey in qaybihii isbitaalka uu ku shaqeynayay oo emergency in dayactir lagu sameeyo. Waxyaabihii kale oo aan aad u xasuusto waxaa ahayd coordination-ka isku xirka, in gobolladii caafimaadka dalka la gaarsiiyey sahay caafimaad la gaarsiiyey loo diray dadka dirina caafimaad ah. Sidoo kale waxaa la aasaasay qeyb oo aada muhiim u ahayd xilligaasi oo alla uuna waafijiyey inaan sameyno ilaa haddana shaqeynayso, waa qeybta ICU-da oo ma oolin waddanka oxygen plant oo isbitaalada public ah ay leedahay. Haddii aan hawshaas la qaban lahayn sida waa lagu baqay lahay. Hadda hogaamiyahaas dib loo gocanaya waxqabadkiisa waa Musharax madaxweyne oo mar kale diyaar u ah in uu ummadda Soomaaliyeed u reebo raad kale oo taariikhda gala. Waa raad waxqabad oo ka baaxad weynaan doono kuwii hore ee la hilmaami waayey, waase haddii shacabka Soomaaliyeed ay gartaan muhiimadda uu Musharax Xasan Cali Qeyre u leeyahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed, iyo sidii xilkasnimada, xuquuqaalnimada, hufnaanta iyo daacadnimada lahayd ee uu ku soo adeegay muddadii 3 sano iyo barka ahayd ee uu dalka ra'iisul wasaaraha ka ahaa.